u wanaagsan saaxiib ayaal idilahaantiinba meel walba joogtaan kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee soomaaliya qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshado xooggan oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka taagan degmada ceelafweyn ee gobolka sanaag ciidamada somalilan ayaana risaas nool nool u adeegsaday dadkii shacabka ay halkaasi ku bannaan baxayay somalilan ayaana noqotay tusbax furtay dhanka kale xildhibaanada laga soo doorto gobolka sanaag ee dhinaca somalilan oo si kulul u cambaaraeyey falkii ay ciidamada kula kaceen shacabkii halkaasi ku mudaharaadayay isimadii beesha dhulbahante oo war-saxaafadeed hordhaca ka soo saaray shirkii ay ku jireen isbuucii lasoo dhaafay iyadoo oo goorta ay ku dhawaaqayaan maamulka cusub ae yegleelayaanna ay shaaciyeen dhinac kale cabsi xooggan ayaa laga qabaa in uu dagaal ka dhaco magaalada laasacaanod iyadoo oo maatida laga saaray gudaha magaalada loona daadguraynayo magaalada garowe oo boqoliyo labaaan kilomiter u jirta xilli magaalada garowe laftirkeeda aysan xaaladdeedu deganayn jabhadda cawaale ee gobolka owdal ayaa soo bandhigtay cudud militari iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda agagaarka magaalada borame haddaba xaggee bay ku dambaysay dowladdii soddonka sano ictiraafka loo raadinayay بل سدور انتلاق اي كل اي هاي كعدون كاكتا اغان قدها سومالي لان دورة فدرالك سوماليا حق اي سي كدن بي اي قرشيه وحان سؤال كوي ديني ساحيب كي سنتاك او برامش كي اغلاسو سنتاك او سودو كي كعورتي قوالادة اي سي سي وحا او كف داي قوالادة كلا سومالي لان مامل كي سومالي لان اي انا امو غطاه منو النقضي تصبح فرتي او كلا بل بي aad iyo aad baad umaasantahay umadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa horta maanta somalilan wax la yidhaahdo ma jirto magac ayaa hadda taagan mooyeene wax qadiyada oo maanta midaynaysa gobolada somalilan ma jirto markii laga eego xaaladda wakhti xaadarkan ay ku sugan yihiin gobolada somalilan ay ka kooban tahay ciidamada somalilan ayaana weli sii wada dhacdooyinkii

gaarugu istaago maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in gobolka awdal ay jabhad cusub ku dhawaaqday oo cawaalo la baxday taasi oo cawaalo micneheedu u yahay calanka soomaaliya ay hugasan yihiin shacabka waa kii ay mudaharaadeen waa kii ciidamada somalilanna ay xabadan oo dhan u adeegsadeen kadibna ay dad aad u tira badan oo maarata odayaal dhaqan iyo weliba haweenaya ciyaal u badan xabsiga loo taxaabay maanta dhacdo ka xanuun badan intaasba ayaa hadana maanta ka dhacday degmada ceelaf weyn oo ka tirsan gobolka ana dad si nabdoon udibadbaxa oo rabay in cabashadooda somallamaamu meeaaarimausoo gudbian oo dad hacaba maalmii ugu dabe la tga o cid togata ala gara oo maamulki baitnaya sam oaoo uu diaa qoreysa ee togaooyinka fulinaya aysan jirin

ain cidamada somaliland ayaa baarhitaan dheer oo la sameeyey khubro dhinaca sirdoon ah oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in soddonka beri aysan jirin wax dil ah oo ka dhacay magaalada laasacaanood

togashada talefoomada la dhacayo kufsiga dhacayo boobka iyo dhibaatada ka taagnayd goboladan e sool anaa iyo weliba iyo weliba gobolaa kaledal o kalee yaa dhibat ooa shaabo asoo bndhi marka msad somalilan guud ahaan markii laga fiiriyo iyo gudo iyo weliba korba laga fiiriyo somalilan hada waay noqotay tusbax furtay maga ayaana hada taagan moyene adad أي كم ذي شعب كالسومالي لان خريس ذي هري اعتراف كأقول هذا نيجين ما أنت ما حكومة ما مو صبيح أحد أو أن أفرتان كيلومتر كبيح كب كرين مجال ذا هرجيسة أو مال أي حكومة أنجرين أي هذا إن ماشي فرد ذا أو سومالي لان يعلن كذا إلى أننا ويجر تاله لكن سومالي لان وحلي ذا هذا اعترافنا لور هذيو أو ما أنت حتى إن نقوم كرت استيت ما أو حتى دولة فدرال كهوز ذي حتى ما sababta waxaa isu soo hadray laba gobol ayaa isku soo hadhay beeshii abar jecle ee madaxweyne muuse biixi uu ka soo jeeday ayaa hadda saddex u kala jaban oo iyadai naftirkeeda qori isku haysataa

ma kula tahay ree ceelafweyne iniyagana dhibaatada dilalka qorseysan inay ka bixi doonaan marka ciidamada ska saaraan gag way ka baxarebksheeg sidaaog ra ceelaweyn waa shirka ka socda magaalada lascanood ay rta qayb kayiiin isimada ay eybkayiiin hal qoys wa hal beel wa dad isk walaal oo seddxan goboleg waa sool sanaag iyo cayn wey rtamarka gobolada acc lagu seega sanaag baa kamid maadam marka sanaag ay kamid tahay ciidamadan cadhaysan ee laga saaray magaalada laasacanood ee awoodda loo adeegsaday maanta inay maatidii kula duldhacaan horta waxawey wa -wa mrata damiirku usan marna siinaynin ciidamadan marka hubaysan markii horeba waxay ahayd maalintii laasacanood laga saaray in sa ay iyagana ka saaraan oo shacabku ay midaysnaadaan oo magaalooyinka waaweyn eo degmooyinka ay ka kooban tahay gobolada s ay ka kooban yihiin in gebihaanba horta ciidamadan laga saaray ayay ahayd waa laga gaabiyey oo degmooyinka inay ku sugnaadaan maba ahaynba ciidamadan marka cadiifadaysan ee qabiilaysan ee muuse bixi ka amar qaata ee maanta dhacdada fooshaxun ka sameeyey ceel afweyn horta ma aha meel ay joogi doonaan waxayna sababi doontaa inay iyagoon hubko xataa wadanin oo kabahooda xataa wadanin ay magaalada iskaga baxaan ooyka cararaan ayaa horta sababi doontaa sababtooa dhacdadii maanta ka dhacday dhacdo xanuun badan oo aad moodeed inay hayso raadkii magaalada laasacaanood iyo dhibaatadii horey ay uga geysteen nooceedii oo kale u eg ay odmaoalilaa sameeyn dhanka kaleeto shacabka isimada waxgaradka somaalia eekasoo jeeda gobolada acc anaag iyo cayn waxay ka midaysan yihiin in aysan taako dhulkooda kami ciidamada somalilan ee beesha iaq inaysa kusugnaanin warsaxaafadeedka britan lasoo saari doono ayaana aamin doono si joogitaanka ciidamada somalilan ay joogi karaan goboadaaccd

ee shirkii todobaadkii ugu dambeeye kasocday magaalada laasacaanood ka soo baxa ayaa go'aamin doono in meesha somalilan ay joogto ay leedahay iyo inay dhulbaanta leeyiiit aalawaaleala ro maamulka lagu dhaaokala ar doon in ciidamada somalilan ay joogayaan gobolada a cc igaa dhao

waa la yaqaana ciidamada musabixi iyo bahaahaan meesa ukasoo jeedo waa la garanaya rag dagaalamo oo dagaal yaaan maaha balxoofta iyo inay digdigleeyan oo hanjabaa a mmoont laakiin midbuba dagaal horta ku dhacaya beesha duataidagaal aa wakuasbaa sababtoo a somalilan an iyo toban sany gobolada a c c a gacanta kuayeen farisimo iyo dhufays ka qoteen ciidamadoodu saldhigya kuleeyiiin kuwa milatar uw bolilaama kala duan iyadan marka laga saaro oo dagaal lagu qaado waa lagu khas baraanayaa ma aha inay hortaiaq soo weerarayaa oso weerategaq weerar dan oguma jirta maanta haddii ataa ay soo qaadi lahayeen danba oguma jirtaasababtaudana ugu jirin deeganada y kusugan yi waamisay ina yaga lahayn in dhulka dadka iska lahaa ay u tashanayaan inay soddex gobol yihiin dastuurka soomaaliya inuu ogolaanay ina state madax banaan ay dhisaan in wa masiirkooda iyo adiyadooda iyo shacabkaa rabitaanooda la raaco odayaahaakuasban yihiin in dibadbaxyadii iyaganaftirooda ciidamadood ay joogaan magalada lsaaanoodo keliya ay u taag waayeen inay xakameeyaan odog tahay in wasiir kaahin wasiirka arimaha gudaha wasiirkii difaaca taliyihi guda ciidamada booliska taliyihii gud ciidamada milaterigae somalilan dhammaantood intay isu keeneen bay waaeyy xakamayn waayeen dibadbaxyadii magaalada laasacanoodoo keliya marka dhowr iyo toban degmo oo maanta mudaharaadoo dhaqaaqay ba hargeysay madaxtooyada ugu daadanayaan oo cid celin karta ma jiraan kaaran laguma celin karo iyo xabatoona laguma celin karo marka way ku qasbanaanayaan in ay ciidamada somalilan way ku qasban yihiin inaysan dagaal qaadin oo iska dhex joogaan oo loo ogolaado joogitaan keliya inay joogaan laakiin waxaan ka oggolaanaynin state madax bannaan oo lagu dhawaaqay oo dadki ilah ay ku dhawaaqdeen oo dowlad laga dhisay meel uu nin kaleto oo marti aha marki horeba uu joogo ma jirto sobabtoa gurigaada haddii aad adigu aad waxaa weeya aad aad maamulanayso qof marti ah ma ku dhex fadhin kara waxaaba ti ni gurigeda waan furaya waan dejinaaaabtawaan kala furay waan guuraya qofka martida daama udhii ara marka ma jooga meaamgurigoa aqaadsma marka ciidamadan meel ay joogaan uma muuqato in dagaal lagu qaadana dhulbaanta ku qasban sababto a iyagu inay joogaanba dan ogu jirtaa oo farsiimahooda ay iska joogaan oo faraha laga qaado oo ay dhahaan ciidamadaannadii ba ku sugan oo dawladdu way dhisan tahay ay dhahaan oo meelaa ka baalxafteeyandana gu jirta laakiin dhulbaantadana oguma jirto in dagaal lagu qaado farsiimahooda laga kaciyo hubkan laga furto oo canshuurtii shan iyo tobanka sana ay ruurinayeen hubka lagu gaday dib looga soo celiyo oo xaqii dadka aylaaayeen horey ay u qaateen laga soo celiyo waa lagu khasban yjabhadii cawaale idna gobolka awdal dhaqdhaqaaq xoogan bay wadaa cuduud militri bana soo bandhigtay

ay inta badanu dulqaadaaen ogowna qofku haddii u yaa qof taariikhle uu yahay waa qof dulqaad badan marka dhib iyo rafaadka walbood ku samayso dhabar adayg buu u yeelanaya laakiin markuu soo kaco soo jeedsado wa id dguna dkabadatb rursatay maragodoismnso esdhulaso jeesa meel ay taagnaanaai ma jiro cdaajabhadan cawaalo laleeya waagodobiirsi weye awood military ba ciidam bay soo bandhigeen maanta dhadhaqaaq hoogan bay ka wadaan gobolka owdal waxaana ujeedkooda uu yahay in ay gobolkooda gacanta ku dhigaan marar kala duwanna shacabka gobolka owdal gaar ahaan weliba magaalo borrame shacabkeeda waxay qaateen calanka buluwga welowxa bad loo adeegsaday balse maanta waxaad moodaa in ay ka midaysan yihiin gobolada somalilan inuu nin walba

كعدون كان تاجن دولد فدرال كا سوماليا سطو كسنة اعتراف كل الرجالين هاي مصبي يحبوا جاب كوجرة السجع هاتا يست سدابة كوجرة سوماليا هرتوا واحد لهم ما بجرب سدابة كل عضي وحاي كل <applause> نين ترى بقول الله سوماليا تقبى حق الرسوق ودنيه تتك دلك سو حبلا وحوي حق حق الرئيس كيلالينين حقوق أنجرينين دين أنقانين oo lagu soo abaabiyey kacdoonkii iyo dhibaatadii iyo waxa weye waxlayn iyo rafaad base bartay ayaa horta gacanta ku haya waa ninka wariyaashii iyo saabanfalayaashii somalilan ay lahayd ee indhaha u ahaa xabsiga ku ururiyey ee oga hiliyey nin macatab qaba kiniisad wata baadari ah qomoluud ah like. u hiliye weye waa ninka intii iskuulkii gabdhaha lagu falaad xumaynaya tega yidhi

waa soddon somalilan taariikhdooda ay shacabka somalilan ay iska jari doonaan oo ay yeelan doonaan taariikh cusub oo m soomaalida kaleta ay kula jaanqaadaan soddon sano oo nabada iyo barwaaqa oo laamya dhisteen oo dawladle oo jaamacadleh ayay somalilan ku jirtaa taas ayaana ay lahubaa marka sida xaggeed ka keenta adigu somalilantan qaldan aad sheegs aggee laamile walaal meel walba somalilaa laami male magaalada wajaale la yidhahdo

أورشدي يا صديق تقال الله أبوه بوتة مجرو وحلقة قعد عبسي قباء الدولة وكلاتوكو سودوش مجرو سرت دون نوطا كلاتو اللي تذكر يوارسني مترو بل وحل والله إني أتكاس سيادتك لي يا شيك وعيد إذا ماك أمر قاتم وسبح حوار ciidamada marka muuse ka amarqaate ee afka xidran oon la soo qabanaynin oo sharcigu qabanin oo cidqab waada areta hadda culimadii waaweynada somaliland awe a habeen walba mitaa lala baxa o lala cararaya astasionkaa la geeyaayoo shacabka marka ka dabqaaliyaana waa la soo daaya ciidamaan la garanaynin baa la taga marka xaq darro ma waarayso mudday soo socotay hadda bannaanka imaaday

تستور كاكاد وحالي وحويه ان ان تستور وطنك تستور بولية تستور كيبا مركا كات كاد حسن شيخ محمود ان ما دام تطبا اي قبان مدحويني حسن شيخ محمود انا مدحويني وياه ومدحويني صومالي لكن تطبا سياسيين بدل وحي قبان اجاسين انو يهي صومالي انا اويا اسماعيل عمر جيلي ان اجاسين كحيجين كنا اويا مصبيحي وحي أيود وذي وذيل لكن وحو هابا وايضا يمون لو يوم مسؤولين بدل اي قبان وي وحنا نقال هي معها لكن حديث ان ارس لو وذي

حق ماشو كتير أركان دبعت هذا دبعت هذا ماشي كجسعة أركان تتكودية هالدور كذا واحد لين يا أركان وين كك عينا وين كم مظاهرة ذي مركا واحد دولة أو لوك ولا أو هذي تتك مظاهرة أو كك عسومال لأن ما تشرتو لكن قرشه كلاتي عائر اه السماء له إيه سدح جسود كه إيه اللي وذي إيه أضيع إن شاء الله عرتي عضو عضو إير السماء هذا كور ما تمشي واحد مقلي ما waa wax la rabay in lagu duudsiyo xuquuqo ay dad soomaaliyeed leeyihiinagu duudsiyo waa wax la rabay in lagu afduubo siyaaada somalag afduubo wa wa a rabay in lagu samaysto hesissadxgesooda oo lagu cadaadin karo beel kaleet oo somaalia dega oo daoo ka dhulweyn oo ka siyaaad sareywy marawaan aymawmrhaqn way meel cidla waaaloga tegey ninka ladha muuse ixi iril sabaale markuu soo baxay waxaa bilowday kacdoon shacab oo gobolada a c c a awdal baa kacay waxaa kaceen waxa weeye gobolo kaletooo somaliland ayaa kaceen maanta habar jecla dhexdeedaan isku ficinayn puntland baa dhinac goonistaa ku dhawaaqday oo tira dawla mada banaan baan ahay galmudug baan gacan lagu haynin